bismillahi raxmaan raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkii todobaadka iyo dhacdooyinka oo uu idiinsoo gudbiyo talefishinka s n t v waxyaabaha todobaadkan ay idinku maqli doontaanna waxaa kamid ah xogaayaha guud ee jimciyadda qurmaha ka dhexaysa oo toddobaadkii tegey ka codsaday golaha ammaanka ay qaramada midoobay in ciidamo dheeraad ah loo diro jamhuuriyadda afrikada dhexe hogaamiyaha ugu sarreeya dalka iiraan ayaatullah cali khameni oo isaguna sheegay in dadaallada xagga nuklierka ee dalka iiraan ay la wadaagto waddamada reer galbeedka aanu ahayn mid hore u sii socdo baleyska magaalada jeneva ee dalka switzerland oo gacanta ku dhigay diyuurad toddobaadkii tegay ay lahayd shirkadda ethobian aireline kadib markii la sheegay in duuliyihii labaad ee diyaaraddaasi uu afduubtay madaxweynaha dalka venezuela nicholas maduro oo ay wajahayaan rabshado iyo dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladdiisa ayaa dibadbixii ugu dambeeyey waxa uu kula hadlay kumanaano kun oo taageerayaashiisa ah barnaamijka dhacdooyinka iyo toddobaadka amuuraha adduunka waxay idinku maqli doontaan qodobo sidoo kale ay ka mid yihiin kumanaano kun oo ka tirsan jabhadda m saddex iyo labaatan ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda dalkaasi qaramada midoobay golaheeda ammaanka oo ansixiyey in dhabbaha iyo gargaarka intaba laga bilaabi doono howlaha la xidhiidrha samafalka xagga aadanaha ee dalkaasi suuriya ayayidinku maqli doontaan iyo qodobo kale xogahyaha guud ee qaramada midoobay ayaa ka codsaday golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo kulan ku yeeshay xarunta qaramada midoobay ee magaalada new york toddobaadkii aynu ka soo gudubnay si ciidamo dheeraad ah loogu diro dalkaasi jamhuuriyadda afrikada dhexe halkaasi oo ay mashaqo dhinaca aadanaha ka taagan tahay xogayaha guud ee jamciyadda qurmaha ka dhexaysa bankimoun ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka codsaday golaha maanka ee jamciyadda qurmaha ka dhexaysa in ciidamo gaaraya ilaa iy saddex kun la geeyo jamhuuriyadda bartamaha afrika si ay uga qayb galaan dadaalka loogu jiro in nabad iyo xasilooni laga dhaliyo dalkaasi maer barn oo ka hadlaya arrintan ayaa ka sheegay fadhiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay isagoo yiriiidmtoarican unionnd french troon orutiymetor wwaxaan ugu baaqayaa in ciidamo xoojin ah loo diro ciidamada midooda afrika iyo kuwa faransiiska oo haatan jooga dalkaasi in lagu <laughs> daro askar dheeraad ah kuwaasi oo gaaraya ilaai saddex kun oo ciidammo baleysa oo ah kuwo badan oo balays ah waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu daabulo dalkaasi maalmaha iyo usbuucyada soo socda xogayaha guud ee qaramada midoobay bankimoon ayaa doonaya in ciidamo nabad ilaalin ah kuwaasi oo looga gol leeyahay inay ku soo dabaalaan xasiloonni iyo deganaanshiyo magaalada banguwi ee xarunta dalka jamhuuriyadda afrikada dhexe tirada ciidamada uu toddobaadkii horey ugu dhawaaqay xogayaha guud ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay tiradaasi ay ka dhigeyso labaiyo toban kun ciidamada jamciyadda qurmaha ka dhexeysa ka jooga dalkaasi si ay gacan uga geystaan badbaadinta dadka rayidka ah socodsiyinta howlaha samafalka iyo ilaalinta mucaawinooyinka <speaking families> gargaarka ae ka socda dalkaasi oo qof oo ayaa lagu dilay kadib dagaaladii ka qarxay dalkaasi jamhuuriyadda afrikada dhexe dagaaladaasi oo ku saleysnaa dhinaca diinta taasina waxa ay tahay tankeentay xoghayaha guud ee qaramada midoobey bankimon inuu ku gaaro go-aan uu kaga codsanayo golaha ammaanka ee qaramada midoobey si ciidamo nabad ilaalin ah oo u badan baleys loogu diro dalkaasi danjiraha dalka faransiiska u fadhiya qaramada midoobay oo la yiraahdo gerard arud ayaa isna dhinaciise sheegay in muddada ciidamadaasi lagu geen karo dalkaasi ay qaadanayso xili waxa ay maleynteedu tahay inay qaadan doonto shan ilaa iyo muddo lix bilood ah ka hor inta aanan la daadgureynin ciidamada taasina waa sababtaa sida la sheegay ku kalifaysa xogayaha guud ee qaramada midoobey uu u saarayo xoog kumeel gaar ah waxaana uu qorshihiisu yahay xilligan in la joojiyo dagaalka barakaca dadka rayadka ah iyo dhibaatooyinka kale lana xaliyo islamarkaana gargaar bini-aadnimo laga bilaabo taasoo ay aad uga adag tahay maxaa yeelay dalkaasi jamhuuriyadda afrikada dhexe waxaa horey ugu dagaalamay dad muslimiin ah oo laga tiro badan yahay iyo masiixiyiinta oo wadadega dalkaasi oo ay horey u galaafteen nolosha dad gaaraya ilaa ee laba kun oo qof uqaybsanaha dhinaca gargaarka bini-aadnimada qaramada midoobay ugu qaabilsan valeria emos

ebilaabo bulshada wadankaasi wadaxaajoodka oo ah mid heer qaran ah si loo dhammeeyo dagaalada markana hogaamiyaha ugu sarreeya dalka iraan ee ayaatullahi cali khameyni ayaa toddobaadkii horey ka dhawaajiyay in dalka iraan ay ka go-an tahay in meelaha qaar wadahadalada nabadda iyo dhinaca niuklierka ee lagu muransan yahay ee dalkaasi iiraan ee uu la wadaago wadamada reer galbeedka qaarkood in ay ula muuqato hogaamiyuhu in aanu ahayn kuwo dhammaad h hogaamiyaha sare ee dalkaasi iiraan ayatulah cali khameni ayaa shaaca ka qaaday in wareega cusub ee wadahadalada arimaha nuclier-ka ku saabsan ee dalka iiraan ay la leedahay dalalka reer galbeedka uusan ahayn mid meel u socda mer ayatulah khameni ayaa sheegay in toddobaadkii aynu ka soo gudubnay in dalkiisa uusan ka hor imaanayn wadaxaajoodka udhaxeeya dalkiisa iyo wadamada reer galbeedka mter khameni ayaa waxa uu sheegay in wasiiradda dalka iiraan u qaabilsan arrimaha nukliyer-ka iyo saraakiisha sarsare ay bilaabeen howlaha sina ay yihiin kuwa lasii wadi doono isla markaana ay dowlada iraan ku xadgudbi doonin heshiisyadii ay la gashay dalalka reer galbeedka isagoo sheegay in intaasi ay tahay in dowlada mareykanka loo arko cadow xagga kacaanka islaamiga ee dalka iraan hadalaka kameyni hogaamiyaha ugu sarreeya dalka iraan uu u jeediyey toddobaadkii tegey dadka iiraan ayaa ku soo beegmay kadib shirkii ka dhacay magaalada viyena ee xarunta austeriya kaasi oo ay dowladda iraan iyo dowladaha reer galbeedku ay shirkaasi oo ay uga arinsanayeen sidii xalkama dambeys ah looga gaari lahaa khafiifinta cunuqabateynta horey loogu soo rogay dalkaasi iraan kaasi waxauu ahaa hogaamiyaha dalka iiraan ayaatulla cali khameeni iyo hadalkii uu u jeediyey shacabka iraan oo uu kaga hadlayay barnaamijka nucleer-k iiran iyo wadamada reer galbeedka baleyska magaalada geneva ee dalka switzerland ayaa toddobaadkii tegay gacanta ku dhigay bylood looga shakisanaa inuu ka mid ahaa duuliyihii afduubay diyuuradda dalka ethoobia ee ethiopian airline oo xilligaasi soo caga dhigatay gudaha dalka switzerland duliyahaasi oo ahaa duliyihii labaad ayaa la sheegay inuu u weeciyey diyuuradda dhinaca dalka switzerlan isagoo damacsanaa in uu magangeliyo waxyaabo lagu sheegay iyo amuuro la xidriiraa uu ka doonayey dalkaasi inuu weydiisto magaalada jeneva ee xarunta dalka switzerland ayaa todobaadkiitagay wararka waxa ay muujinayeen in baleyska magaaladaasi geneve ay gacanta ku dhigeen nin ay uga shakiyeen amaba ay ku tuhmeen inuu ahaa hagihii diyaaradda ethioopian aireline ee afduub ku sameeyey diyaaradaasi kolkii ay kasoo cagadhigatay magaalada ma roma ae xarunta dalka talyaaniga iyadoo ku jeeda magaalada cadis ababa ay xarunta dalka ethoobiya waxaa kale oo ay wararka arintan la xidhiidha ay tibaaxayeen in ay ninka ay gacanta ku dhigaen baleyska dalka switzerland uu ahaa mid isku soo xiray kaabiinka diyuurada laga kaxeeyo markii uu duuliyihii diyaaradda ku qornaa ee koowaad uu u kacay dhinaca suuliga afduubaha diyaaradda ayaa damacsanaa inuu magangelyo weydiisto dowladda dalka switzerland diyaaradda ayaa soo caga dhigatay gegada diyaaradaha magaalada geneva ee xarunta dalka e switzerlan markana madaxweynaha dalka venezuela nicholas maduro oo toddobaadkii tegay ugu baaqay dadweynaha dalkaasi gaar ahaan taageerayaashiisa kulana hadlayay fagaaraha magaalada karakaz ee xarunta dalkaasi venezuela ayaa sheegay inuu isaguo u baahan yahay in ay taageerayaashiisu ayidaan waxaana uu tilmaamay in dibadbaxyada ka aloosan gudaha dalka venezuela ay yihiin kuwo ay dawladda washington dabada kasoo riixayso mer maduro ayaa isticmaalayay erayo culculus kadib markii uu isbuucii lasoo dhaafay uu la kulmay dibadbaxyo isagoo ka ciriye diblomaasiyiinta maraykanka u fadhiyay dalka venezuela kadib markii uu madaxweyne nicholas maduro uu ku eedeeyey washington inay taageerayso dibadbaxyadii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi kuwa oo uu ku tilmaamay dibadbaxyo cadowtinimoa maduro ayaa dhinaca kale waxau ugu baaqay cazumaad madaxweynaha dalka maraykanka barack obama si ay uga wada hadlaan arrimaha madmadowga ee soo kala dhexgalay labada dal sida ay muujinayso tallaabada uu qaaday madaxweynaha dalka venezuela nicholas maduro hadalka uu hogaamiyaha dalka venezuela uo u jeediyey kumanaano kun oo ka mid ah taageerayaashiisa ayaa waxa uu yimid kadib xilli venezuela ay ka jiraan haatan xiisado siyaasadeed iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda dalkaasi kooxaha mucaaradka oo uu hogaamiyo henrico cabrilas oo soo qabanqaabiyey dibadbaxyo dhinacooda ayaa iyaguna ka dhigay banaanbaxyo ballaaran oo ay uga soo horjeedaan dowladda nicolas maduro taniyo markii ay taageerayaasha mucaaradka dalkaasi ay isagu soo baxeen wadooyinka magaalada karakaas waxaana la arkayay ciidamada baleyska ay rabshadaha ka hortagaa iyo dibadbaxyaasha oo dhagaxyanaya balayska taniyo markii uu dalkaasi galay qalalaasyo siyaasadeed ayaa waxaa mucaaradku ay u aaneynayaan dibadbaxyada sababaha ay ka midka yihiin sicir barar saameeyey raashinka iyo sidoo kale qiimaha lagu raaco gawaarida basaska isaga kala goosha magaalooyinka dalkaasi venezuela iyadoo ay dadka mudaharaadayaashu ay ka cabanayaan heerarka shaqola'aanta baahsan ee soo wajahday gaar ahaan dhallinyarada dalka venezuela waxaa kale oo ay wararka toddobaadkii tegay ee venezuela muujinayeen in hogaamiyaha mucaaradka henrico cabrilas uu ku guubaabinayay taageerayaashiisa inay sii wadaan mudaaharaadyada looga soo horjeedo xukuumadda ayna iska ilaaliyaan in ay ku kacaan falal keeni karaa dambiyo iyo fawdo laakiin dibadbaxa ay sameeyeen taageerayaasha madaxweynaha dalka venezuela nicholas maduro ayaa qayb ka ahaa in lagu muujiyo sida ay dadku diyaar kugu yihiin aqbalaada iyo ayadaada maamulka madaxweyne maduro kaasina waxa uu ahaa hadalkii iyo dibadbaxayaashii ka dhanka ahaa iyo taageerayaashii madaxweyne nicholas maduro oo aydan kala socoteen barnaamijka dhacdooyinka kumanaan ka e tirsan ka Kuma jabhadda e m saddex iyo labaatan ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo ayaa la sheegay inay e toddobaadkii tagay isu soo dhiibeen ciidamada e dowlada dalkaasi jabhadda isku soo dhiibtay ciidanka dowlada dalka jamhuuriyada dimuqraadiga ee congo ayaa la sheegay inay e ahaayeen xooga ka tirsanaa jabhada m adioabaatan oo in muddo ahba dagaalada aadka u qaraaraa kula jiray dowlada jamhuuriyadda dimuqraadiga ee kongo dhallinyaradan oo isugu jira rag iyo haween ayaa ah kuwo is soo dhiibay waxaana ay markoodii hore ay ku noolaayeen dhulalka keymaha ka hor inta aanay isku soo dhiibin ciidamada dowlada kongo waxaana halkaasi ka muuqata inay diyaar u yihiin inay xukuumada dalkaasi kongo kala qaybqaataan dadaallada xagga horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jiraa dalkooda bansa mafawankolo oo ah taliyaha jabhadda m ee dhinaca saadka ayaa sheegay in ilaahi lix kun oo jabhadda m daaaah ay ku soo biireen ciidanka dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo isagoona sheegay in maalin weliba la xaadiriyo si loo ogaado waxa ka maqan amaba inta goobjooga ah ciidamada dowlada jamhuuriyadda dimuqraadiga ee kongo ayaa muujinaya taxadir iyo feejignaan ku aadan suuragalnimada in maleeshiyaadka isa soo dhiibay ay dhici karto in ay qaarkood isku dayaan in ay la baxsadaan qoryaha iyo hubka loo dhiibay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ogolaaday in la ansixiyo islamarkaana sahayda gargaarka ee xagga biniaadinimada loo fidiyo dadweynaha ku dhibaateysan magaalooyinka hareereysan ee gudaha dalkaasi suuriya fadhiga uu isugu yimid golaha ammaanka si ah si ee qaramada midoobay ayaa si wada jira ah waxaay ugu oggolaadeen in arrintaasi ay muhiim u tahay si loo caawino kaalmo deg deg ahna loola gaaro dadka aan tirada lahayn ee ku xayiran gudaha magaalooyinka ay ku gidaaman yihiin qaarkood ciidamada uu hogaamiyo madaxweyne bashaar alasad markii ugu horeysay ee qaraar golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu si wadajir ah ugu ogolaado todobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd si dadaalka sahayda iyo gargaarka binaadnimada loola gaaro dadka ku nool magaalooyinka hareereysan ee gudaha dalka suuriya waxaana la sheegay in bilaabmayaan dhowaan qaraarka markii uu helay cod xogayaha guud ee qaramada midoobey bankimoon oo ka hadlay kadib codeynta oogolaanshiyaha qaraarka loo fidinayo dadka suuriya ay ku dhibaataysan gudaha magaalooyinkaasi ay ku gidaameen ciidamada dowladda islamarkaana qaarkood ay mucaaradku gacanta ku hayaan ayaa waxa uu yidhi qaraarkan waa mid loo baahan yahay oo aanan laga maarmin mucaawimada bini-aadminimo maahan wax laga wadaxaajoonayo wadaxaajoodna ma aha in laga galo ee waa wax uu u ogolaanayo amaba uu ogol yahay sharciga iyo qawaaniinta caalamiga maalmihii lasoo dhaafay ee toddobaadkii tegay waxaa jiray kala qaybsanaan u dhexaysay dowladda ruushka iyo wadamada reer galbeedka wayuguu ku kala qaybsamay arrimo ku saabsan hadalladii iyo qawaaniintii hore xukuumadda moskow ayaa cambaareyn dhinac ah oo looga soo horjeeday rajiimkii suuriya iyadoon si ku filan u qiran in doorka kooxaha mucaaradka hubaysan uu jiro qaraarka ay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ugu codeeyeen ayaa waxaa uu farayaa in xuduudaha loo furo saahida gargaarka in hareereynta laga qaado magaalooyinka iyo in sidoo kale la joojiyo weerarada iyo duqeymaha lagu qaadayo yu egaamaa hase ahaatee su-aashu waxa ay tahay goormaa iyo sidee bay dowladdu u gaarsiin doontaa gargaarka dadka meesha ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirkii u fadhiya dalka ruushka jamciyadda qurmaha ka dhexaysa oo layidhaahdo fitali jarkin iyo samantha power oo maraykanka u fadhisa qaramada midoobay oo sheegtay waxa ay muddo socotoba in kama dambeyntii ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ku guulaysteen qaraarkan As hard as it was to finally achieve a Security Council resolution, passing today's resolution was the easy part. The hard and desperately necessary part is implementation. The world now needs to stand united on behalf of implementation so that there are no more broken promises, no more. mideedsan tahay in ay hirgeliso mana jirto balan dambe ibdibudhac dambe iyo hakad kale oo lagu sameeyo dagaalka aan xishoodka lahayn ee lagu qaadayo dadka rayidka ah qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka dhacdooyinka dunida oo aan ku soo afmeerayo barnaamijka ayaa waxa uu yahay toddobaadkan waxa uu ahaa mashkilad mashkiladii ugu dambeysay gudaha dalka yukrein kadib markii mucaaradkii ka soo horjeeday dowladda madaxweyne victor yanokovich uu isagu cagtiisii uga baxsaday isagoo e e e e e u baxsaday magaalada dhinaca bariga ee khaarkiif ee xadka la leh dalka ruushka kadib markii ay dibadbaxayaashii tan iyo bishii nofembar ku bannaanbaxayey oo kasoo horjeeday dowladu isagu uu hogaamiyo ay markii ugu dambeysay galeen oo ay -E qabsadeen xafiisyadii madaxweynaha magaalada kiyev ee xarunta <laughs> dalka ukrein-na waxaa la <laughs> sheegay in xukumadda dalkaasi ay ku guulaysatay kama dambeyntii inay xabsiga ka sii dayso gabadhii hogaaminaysay mucaaradka oo la yidhaahdo yuliya timoshenko oo ahayd ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ukrein sii deynta ayaa la sheegay in ay qayb ka ahayd heshiiskii dhowaan ku dhexmaray magaalada kiyev ee xarunta dalka ukrein xubnaha mucaaradka dalkaasi iyo xukuumadda uu hogaaminayo victor yanokofigh toddobaadkii tegay ayaa warar ay aan la xaqiijin waxa ay muujinayeen in madaxweyne victor yanokofig uu isaga baxay magaalada kiyef waxaana la aaminsan yahay in uu ku nool yahay bariga magaalada kiyef halka wararka qaarkoodna ay muujinayaan in uu wamba baxay magaalada khaarkif oo iyaduo ku taala xadka dalka ukrein uu la wadaago dalka ruushka julia tomashenko oo markii la sii daayay kula hadashay taageerayaasheeda fagaaraha ay ku dhiganayeen mudaharaadyada ayaa waxa ay u sheegtay iyadoo ay indhaheeda ka socdaan ilimo in ay gaareen mucaaradku himilada iyo horumarka dimuqraadyadda oo codkoodii la aqbalay beesha caalamkuna ay ku taageertay dalabkooda waxaana ay sidoo kale ka codsatay inay dibadbaxyadu sii wadaan dalka ukrein ayaa tan iyo bishii nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka ogmayay dibadbaxyo rabshado wata oo ay dibadbaxyaashu ku dalbanayaan in hogaanka dalkaasi uu xilka iska casilo tan iyo markii uu dowladda u hogaamiyo victoriano kofig uu gaashaanka u daruuray inuu aqbalo heshiis midooda yurub dalkaasi uu la wadaagi lahaa xagga ganacsiga taasi oo ahaa waxayaabihii ay ka kaceen dibadbaxayaasha dalka ukrein oo markii ugu dambeysay qeybo badanoo xarumaha dowladda oo ay ka mid ahayd xafiiskii madaxweyne victor yanokofigh la wareegay xubintaasi warbixintii yuliya timoshenko ayaan ku soo gebagabeynayaa guud ahaan iyo gaar ahaan barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka dunida oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo so, idinkaga tagaya sidaa iyo ammaano allaah iyo ammaano rasuul